يا جل محمد سياد بره اي مدحوينه كخيغنه دا جل سريه قد محمد علي سمطر يا جل سريه قاص حسين كل مي افرح يا مدحدا كلي لا سوتي ميلها كلي خنق كشره وحا كلو كميدا دغتي تبرق شقالها او اسغنا قيب وين كا قادن دونا سيدي فرسمه يقانو شقالها مركاسي او دلكين او ييل لا وحنا دغسغاسي او كا كوبن ياهي او قولكا واخ لو برتو او كو جيفكا اي ميل كلي او مركاسي قيب كا قادن اي حق تا كلينتا او سي كلكالياشا واخ برشدا اي دغسغا تبرق شقالها magalada muqdisho dugsigaasina ruuhaanti waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa xagga sare u qaadida tayo iyo tira ahaneed ba ee shaqaalaha dalkeena oo xirfad markaas u leh si ay u hantaan shaqada qof waliba markaas la doonayo in uu si fiican uga soo baxo kadiman ilaami lagu shubo wadooyinka iyo bulshubka loo hagaajiyo dhiraynti iyo hadda socota wadistii ceelka oo hadda dhamaatay oo wasaaradda iyo hay'adda GTC iska kaashadeen intaas ka dib jaal madaxweyne iga ogolow inaan mahadna hortaada uga jeediyo dawladda iyo shicbiga jarmalka federaaliga ah oo kaalmo wax ku ool ka geystay dhismaha machadkan farsamada oo aan qabno inuu qayb weyn ka qaadan doono aqoonta iyo farsamada shaqaalaha Soomaaliyeed waana arrinaas hadda ka hor ka dhisay in machadkaas la dhiso jaal madaxweyne waxaan ka codsanayaa inaad moodo library oo maxay tahay halkan waxa weeyeen hoosoyinkii hore ee aan kasoo guuray waxa runta kala dhinacaani waxa lagu talagalay markii hore jarmanka inay ka dhistaan 8 guri laakiin markii dambe way ka iska daayeen oo kharashkii halkan ay ku dareen waxay ku kordhiyeen halkan sidaas oo kale waa isla sawirkii oo kan madaxweynaha soomaaliya jaale maxamed siyaad barre waxa uu kala wasaa oo xariga uu ka jiray xarunta dhexe ee jaamacadda umadda ee magaalada muqdisho oo xaruntaasina ay tahay mid casri ah taasi oo ay isugu yimaadeen xaruntaasi qaybaha kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda umadda gaar ahaan intooda ugu fara badan oo markaasina la doonayo in meel kaliya laga maamulo si markaasi ay u sahlanaato in lala xidhiidho kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda umaddu ay u baahan tahay waxaana kambaskaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa 200 oo milyan oo shilinka soomaaliga iyada oo u dhisan yahay hab serkala oo casri ah taasi oo uu leeyahay qololkii shirarka meelaha xafiisyada iyo isla markaasi qololkii kale ee lagu koriyay ee iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baranayso ee kulliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeena iyo kuwa kale ee artiska ama edebka ah ee dalkeena qaarkood madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa meel kasto oo markaas xadhiga uu ka jirayba si fiican ugu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta goobahaas iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dawladda iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Kanbaraadir gaar ahaan xaafadaha u dhowdhow mashruuc kastaba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah Yeah.
شرع جامعتنا وكم مشاريعنا وضحات كوها أو الغضب كيك عانك قوي لباتنة أكتوبر كوني السقال بقول لحنا السقال وحو كفري يومين تتكقارة هانيت فرسمي غانك يشغالها سوماليات تاسو عدين إيسا مركي نياد وضن إني مجدو أو مديسا لهير قلين كرو مشاريعنا مرة كقار كود شكل دكتة قار كي قليين سلايان مشروع الجامعة ده وحكاكو بني هاي هدان وحي يرتسالة كاسيو وحي إيطاي فرحوين إن ما أنت لفرحيه صلدي قوي حرونتا وحبرشادا هيركا جامعة عدد إلا ليرا الصومالية واجرين كوهرا عنو ديسني هاب كفضد أما كير ير إنتا هادا كانوا وياي لكن وحنا عميسان هاي تن ما أنت أنفرين جامعة تن ديسما دهدا oo ka koobanta nooc kasto oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaali ay kaga baxdo jahaalada qodada dheer anoo aaminsanahay si badsan doonaanin waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba oo aan leeyahay weli inaga nafteenno haddaynu abuurano mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto mar haddii waxyaalo badan maqan yihiin waxay ii tahay farax weyn waxaan markaa mahad u celinayaa qorooyinkii nagala qayb galay riyadii goor 8 sano laga joogo aan bilownay in jaamacad aan leenahay oo wax walba leh dhismaheedii aanu gallo oo ah suuqa reer yurub isla markaasna qorooyinka muxuu ahaa sacuudi carabiya iyada nafteedu ay qayb nagala qaadatay waxaan aad iyo aad ugu jeedinayaa ammaan iyo bogaadin mudnaaneed madaxdii hogaaminaysay dhismaha kan khaas ahaan injineer axmed barre iyo injineerada kaleeto la shaqaynayay iyo wakaaladda madaxdii isbadbedelaysay oo badnayd oo iyaguna qayb libaax ka qaateen dhismaha kan run ahaan sida usu sheegay isaguba ay ahayd ujeeddo badan inaanu kala ahayn mar inaanu culimadanada dhismaha ku tababaro oo cuqdadu ay kaga baxdo mar inaanu culimo kaga soo saarno halkan oo aanu wax ku barno aqoon ay ka helaan say berri u ahantaan ummadooda weeye gunaanadkii waxyaalo yaru ka dhiman yihiin gunaanadkii intii faraha badnayd